daawada yaallo waxaa hadda aan taaganahay fagaaraha la yiraahdo Taksim Square oo ku yaalla bartamaha magaalada Istanbul ee ah caasimadda ganacsiga ee waddanka Turkiga ama magaalada ugu populationka ama dadka badan ee waddanka Turkiga. Taksim Square waa fagaare iskugu yimaadeen dad yoga kala duwan, waa meel ay ka dhacaan dibadbaxyada iyo isu soo baxyada iyo dabaaldegyada maalmaha qaran ee uu leeyahay waddanka Turkiga. Waa meel aad u weyn, waxaa dhinacyada ka xiga oo doc kasta ka xiga dhismayaal aad u dhaadheer oo aad u waaweyn oo isugu jira hoteello iyo makhaayado waaweyn iyo goobo ganacsi oo iyaguna aad loo yaqaano. Halkan waxaa maalin kasta yimaada, saacad kastana mashquul ka dhiga dad aad u fara badan oo isugu jira dad u dhashay waddankan Turkiga oo degan Istanbul ama ka yimaada magaalooyinka kale ee waddankani uu ka kooban yahay. Dadkaas oo u badan dad dhalinyaro ah, sidoo kale waxaa yimaada dalxiisayaal ka yimaada meelo kala duwan oo caalamka ah. Istanbul waa destination ama goob dalxiiska loo yimaado. Waddankani dhaqaale aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu ka sameeyaa dhinaca dalxiiska. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa magaaladan caan ku ah. Waa magaaladii uu kasoo noqday duqa Istanbul oo uu siyaasaddana kasoo galay. Waxuu marka dhigay magaalada ugu nadaafadda badan ee qaaradda Yurub, taas oo markii dambena isaga u suurto gelisay inuu noqdo ra-iisul wasaare ka noqdo waddanka Turkiga. Haddana uu madaxweyne ka yahay markii dastuurka isbeddel lagu sameeyey. Taksim Square waxaa aad ku arki kartaa in ay ku xardhan yihiin calamada waddanka Turkiga meel kasta oo ka mid ah, boqolaal dhalinyaro ah iyo dadyo kala duwan oo dalxiisayaal ah oo meelo kala duwan oo caalamka ah ka yimid ayaa halkan yimaaday oo maaragtay u jooga inay sawirro ku galaan, in ay soo arkaan Taksim Square oo ay ku xasuustaan in ay marar badan ka dhaceen dhacdooyin kala duwan oo isugu jira dabaaldegyo iyo xataa mararka qaarkood cabashooyin iyo waxyaabo la xiriira arrimaha siyaasadda ku saabsan. Boqolaal kun ama malaayiin ayaa iskugu imaatay Taksim Square iyo meelo kale mar sanad iyo dhowr bilood ka hor halkan uu ka dhacay isku day afgambi oo ay dadku ku muujiyeen in ay aad u taageersan yihiin dimuqraadiyadda iyo taageerada dowladda hadda talada haysa uu hogaamiyo Recep Tayyip Erdogan. Halkan haddii aad timaado, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a oo aad wadato telefoon dalka Turkiga ka diiwaangashan, waxaa kuu suurtagal ah in aad heshid WiFi free ah ama internet service aan wax lacagihii kugu socon. Marka waa mid ka mid a macaalimta ama muuqaalada lagu yaqaano magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaad arkaysaa inay isdhex galeen oo ay heshiisna yihiin weliba haadda iyo dadka oo shimbiro aad u fara badan oo aan dadka wax dareen ah ka qabin ayaa halkan jooga. Dadku waxa ay u daadinayaan ama ay iibsanayaan qamadi yar oo ay soo qaadanayaan oo ay ka bixinayaan 2 liiro oo lacagta Turkiga ah, kadibna shimbirahaas ayay u daadinayaan. Taas ayaa ka dhigtay shimbiraha kuwo saaxiib la ah dadka halkan jooga oo aysan marnaba dareensanaynin. Waa mid ka mid ah muuqaalada magaalada Istanbul oo aan idiin soo tabinaynay. Mahadsanidiin.